madaxweynaha abdi xileedkiisu dhamaaday markii uu hadlayay wuxuu yidhi mucaarad iyo maxaafid waanu midaysanahay bay nagu yidhi maanta soomaaliland uma baahna in gudaheeda runtii la qaybiyo bayaanka xisbul xaakimku inuu wixii hore booshaaq ahaa iyo hadalladii towsta ahaa ee nuxuusta ahaa ee maangaabnimada ahaa ee hogaamiyaha liitaa ummaddiisa uu ku hogaami jiray inuu maanta haddana tv-yada la soo fadhiisto waxaan u arkayaa cidda cadowga ah ee soomaaliland qarankeeda cadow ku ah ee doonaysa in dagaalo sokeeyo qarxaan ee doonaysa soomaaliland gobollo ka mid a in la kala gooyo ee doonaysa dadkan in layska horkeenaa waa xisbiga kulmiye afhayeenka xisbiga kulmiye oo shala hadlay waxa uu sheegay xisbigiina iyo xisbiyada mucaaradkuba dhibaatada ka taagan laascaanood ee xaaladda amni la xidhiidha inaad ka gaabsateen oo idan waxba ku darsan ma jeclihin inaan cabdinaasir buuni u jawaabo balse waxaan ka jawaabayaa waxa isagu ku hadlayay oo ahayd afhayeenka xisbiga kulmiye waxaan anugu ka jawaabayaa taytalka uu hayo laakiin isaga uma jawaabayo musharaxa xisbiga cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah xirsi intuba way ka hadleen xaaladda gobolka soo laascaanood weliba waxaa aada ugu nuuxnuuxsaday in cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro wuxuu sheegay in waxaa ka socdaa laascaanood uu gumaad yahay aniguna waxaan ku celinayaa un hadalkiisu baan ka dabamarayaa koob iyo tobankii ogost waa kii hargeysa gumaad ka dhacay waa kii burco ka dhacay waa kii ceerigaabo ka dhacay kan ka dhacaya imika laascaanoodna runtii kama duwana xukuumadda muddo xileedkeedii dhammaaday iyo xisbiga kulmiye waad ogeydeen soomaalidu waxaa tidhahdaa ergadiid waa la diid markii soddonkii culimmada iyo isugu jiray salaadiinta la diiday ergadoodii markii ganacsadayaashii waddanka ugu maalka badnaa la diiday ergadoodii markii aqoon-yahankii iyo waxgaradkii la diiday ergadoodii markii beeshii caalamka laga dhagaadeegay markii cid kasta oo damqasho leh oo dareen leh oo doonis leh oo soomaaliyanimada u damqanaysa laga dhagaadeegay ee xukuumaddu dhagaha faraha gashatay xukuumaddii muddo xileedkeedu dhammaaday baa waxaa natiijadii ay ka dheeftay ay noqotay in laascaanood xalay jabhadi soo gasho ciidamadii qarankuna runta ee bannaanka uga baxaan magaalada dadkii la laynayey ee reer laascaanood ee la laynayey xukuumaddooda u cawday ee yidhi war waana la laayay maxaana lagu laayay in iyagoo taxsi u fadhiya taxsi kale loogu diro loogu daro oo iyagoo xabaal qoday xabaalo kale qota lagu yidhaahdo runtii anu waxaan u arkaa uun gumaadku gumaad kama wanaagsana dhiiguna dhiig kama wanaagsana xukuumaddu waxay la soo naqtiray inay xadhig iyo xabad ay xal ka doonto waxaanunu leenahay xisbiga kulmiye labaiyo tobankii sane ee xukunka iska dhexlayay haba ugu sii daraadaan shantan imika u dambeeyey ummadda kamay iibinin fishin mishin iyo goolis hadaf iyo hiigsi iyo himilo kamay iibinin waxay ka iibiyeen qabyaalad waxay ka iibiyeen musuqmaasuq waxay ka iibiyeen ku-tarifal awoodeed waxay ka iibiyeen inay doorashada qofkiisoo hadal qaadaa uu noqdo cadow waxaad imika baraha bulshada ama imika ninkaa hadalkiisa runtii afhayeenka sheeganaya ee xisbiga kulmiye xilli ay ahayd xukuumaddu inay ummadda midayso oo walaalnimadeeda iyo wadajirkeeda ay runtii ay adkaysa ay ahayd oo madaxweyne abdi xileedkiisu dhammaaday markii uu hadlayay wuxuu yidhi mucaarad iyo maxaafid waanu midaysannahay bay nagu yidhi haddan in afhayeenkii xisbigiisu uu dadkii dab dhex dhigo oo aada moodid in imika qaraf iyo kafriid uu ku shidayo waxaan islahaa runtii malaha dowladdu way ka waantoobi doontaa maanta soomaaliland uma baahna in gudaheeda runtii la qaybiyo haddii gudaheeda la qaybiyo waa taa dee waxa laga dheefa aynu arkayno ergooyinkii la diiday natiijadoodii xukuumadda haysa soomaalidu waxay tidhaahdaa qof weyne had waa barye og dadkan ergada ahaa ee intaasoo jeer iska soo daba dhacaya dan ay lahaayeen may wadine dad soomaaliland bay wadeen waxay garanayeen waxa ay dhalaysa erge la diidaa waxay garanayeen waxa ay dhalaysa dhaga adayg waxay garanayeen waxa xabad dad lagu dhuftaa ay dhalayso waxay garanayeen afka la taagaa
وين إن معناها ومعناها فائدة اللي جه الكرو وحنلاقي هاي حكومة دي بدي حلقة كده لما هذي يحس بقى كل مية هل كي ومضى هاي ما تأينو مدايو أو سياني وقف فائدة سنين قعمش الشيء إنه خلافات كجودها كتير سومالي الآن وايب كأوقتهين دور شوين كتلقى من يحسس كمنهين madaxweynaha dawladda joogta heshiisku ma nihin ina sharci tahay inaana sharci ahayn xisbiyada heshiisku ma nihin in muddadoodu dhamaatay oo rayhiin in xisbiyeen khilaafkaas uu ino taagan yahay oo wali jiraasi waa taagan yahay imikana waad ogtiino wadankii bari waxaan moodaa inuu dab ka soo hurayo dabka halka xukuumadu waxay ku baqteen lahayd wada jir walaalnimo iyo tanaasul baahid inay ku baqtiiso laakiin inuu ma taafayanka afayanka xisbiga xaakimku إنه وحي هراء بورشاقها يا هذا الذي توسطها النحوسطها ما نقام نمدها هو جميعها اللي تاو مدي سوكو هو جميع شيء إنه ما تهذا نتيفي هذا الصوف ريستو وحنوار كيا عدة عدوة سمال لان قرن كيد عدوة دون سين دجال سوكا يا قرحان دون سين سمال لان قبل لك مدين لك الجويو دون سين دت كان اللي سكور كنا واحد بقى كل مية سيدا كم وقتها فين كيسة waxaanu taanu dalishanaya hadalladan xusta uu ku hadlay runtii ma aheyn maanta hadalladii uu ku hadli lahaa nin afayeen xisbiga xaakim waxay ahayd maadaama xaaladu inagu adag tahay siyaasad ahaan iyo amni ahaanba inuu isagu noqdo dhul lagu socdo maanta xisbiga xaakimku oo dhulka isdhigo waayo dadka Hargeysa lagu laayay ee Ceeri Gaabo lagu laayay ee Burco lagu laayay ee Laascanood lagu laynayo إلهي سبحانه وتعالى ما أنت قيامة وحوى الدين يا عدة هجانك وطنك هو هي حسبك كل مية على جرح سابتبي دومني حكومة دي بتحليت كده لما دي عدة أسبان رنتي أي تهي إن قاعدة مسؤولية ده وحق الله عضا مر كله هي حسبك وطني أحرم حاس لو حسبك وطني هذا النهاية لو سمالا عدو منهن هذا إنه عدو النهاية أو نرش الشيء النهاية ما أنت تاجر يا شيء ده ست حد مقال الله وري ميت كده ترب قلالنا لقى حري داو ترب يلي بان الصمين لهين كعضونه وانو بتجلي دخل خالين لهين وانو قرر نمذ السلوك لهين وانو داو لهين شريتان كسمار الان بل ست هاسا كو عضين سوا حن وحول بكل قني ان ما تنا كل قنا وحوي ينون قرن كاسي هذي مو مبهنة هرمور بو بهني هي انت هدول قادن كرتان دول قاطع حكومة دنو نار كنا في اللي ده waxaan leeyahay uu ninka afayanka shalay ku celcelinayay maxay baa soo horaysay maxay baa dambaysa shaqaadan cid ku diran ha gelin commission baa wadanka maamulo qaran doorashada tay soo horaysinaya tay dambaysineen iyaga oo madax banaan waxaan u leenahay arin aan lagu diran ha gelin boogahan aad xuqayso iyo khilaafaadkan aad abuurayso iyo gaastan aad ku shubayso dabka xaabada ku shubayso ee haddana qarafka qabatiinayso waxaan leeyahay hormalaha Soomaaliland martibaad ku tahay milgaheedii milihid waxaan aad iyo aad uga digaynaa ninkaasi Soomaaliland dad baa u soo dhintay dad baa maalkoodii ku waayay dad baa naftoodii ku waayay dad baa magacoodii iyo masabkoodii ba loo dilay kuwii baa ilaashanayo u samraya waxaan u leenahay Buuniyo haddii aad ugu magaalada marti ku tahay amba Soomaaliland aadan runtii ahayn qof u damqanaya waxaan u soo jeedinaynaa uun Buuni Soomaaliland lix jaleedeeda adigu malihid ee anaga leh hadii ciidacadu ku tahayna adiga iyo intaad abtirsiin wadaagtaan macnaha abtirsiin waxaan uga jeedaa xisbiga xisbiga xaakimkan uga jeedaa laakiin reer uma jeedo runtii oo diidi deegan la yiraahdo deegaanka uga soo jeeda waa deegaankii Soomaaliland aasaasay ee dhalay waxaan leeyahay uu adiga iyo intaad abtirsiin siyaasadeed wadaagtaan aad aragti ku wadaagtaan xisbiga kulmiye ayaa cadu ku Soomaaliland أول عظمي يقعيرو سي بي اي هرقيزة واو أسبوع كيسو في عيسى حيو ما تكيشي سما ما شاء الله سيح ما عزكوش بصر واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا